kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa channelkana libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bugan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah xubnihii hogaaminayay ahlusunna weerarka ay ku qaadeen dhuusamareeb oo dhaawacyadooda warbaahinta loo soo bandhigayo iyo jab xooggan oo ay galmudug sheegtay inay gaarsiiyeen ahlusunna waljamaaca faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa maraykanka oo qorsheynaya inuu saldhig ku yeesho magaalada berbera ee maamulka somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey musharaxiinta qaarkood oo bilaabay inay isu tanaasulaan intaas waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saaro ka mid noqday saaxiibada ku xiran warar warbixinada muuqaalada had iyo jeer sida joogtada halkan aynagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena daawade qodob walba ma doonaysaa in aad barato qur-aanka iyo culuumta islaamka? Ma doonaysaa in aad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kugu anfacaan adduun iyo aakhiraba, oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al-Rayyan online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macallimiin saacidaya ubadka. Haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga, maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka, hingaada carabiga, ducooyinka, siirada rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam, tarbiyada ubadka yaryar, sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Al-Rayyan Quraan online lambarada shaashada idinkaga muuqda. Mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal, soo laabasho waxaan aynu ku bilaabno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen sawirada midad iyo dhaawac soo gaaray kooxda Ahlusunna oo weerar ku qaaday degmada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyadoo uu Galmudug ay shaaca ka qaaday in jab xooggan ay u geysteen kooxda weerarka ku soo qaaday caasimada dhuusamareeb, iyadoo oo aroortii hore ee saakay jihooyin kala duwan ay magaalada ka soo weerareen kooxda Ahlusunna waljamaaca ayaa wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay tibaaxayaan in dagaalka qaybtiisii ugu cuslaa uu ka dhacay halka loo yaqaano Xerainji. Sidoo kale waxa uu dagaalka xooggiisa uu ka dhacay xerogaadiid madaxtooyada iyo cisbitaalka guud iyo saldhigga booliiska degmada dhuusamareeb. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Xarum Cad, ciidamada gorgor ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo ciidamada militariga ah iyo ciidamada kale ee maamulka Galmudug ayaa si wadajir hoga qayb galay dagaalkaas uu Ahlusunna waljamaaca dhowaanahan ba ay qorsheynaysay inay ku soo qaadaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo feejignaan dheeri ah ay ku jiraan saraakiisha iyo hay'adaha ammaanka maamulkaasi. Xogaha ka soo baxaya dagaalka ayaa qeexaya in ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogta ilaa iminkan la helay ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa in xubno badan oo ka mid ahaa dagaalyahanadii weerarka soo qaaday Ahlusunna waljamaaca lagu dilay dagaalkaasi. Warka ayaa waxa uu intaas ku darayaa in 28 maxaabiis ah ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku qabteen dagaalka isla markaana ay gacanta ku hayaan, waxaana maxaabiistan 7 ka mid ah ay yihiin kuwa dhaawacyo qaba isla markaana waxaa la geeyay goobaha caafimaadka si loo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. Sida ay saraakiisha hay-adaha ammaanka Galmudug ay u xaqiijiyeen libaaxyada geeska, dhaawacyada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inkastoo xogta aysan dibadda keeni karin oo xaqiiqada dhabaanshiyaha warkan uu shaaca ka qaadaya inuu qeyb ka yeeshay Axmed Shaakir oo gaamiyaha Ahlusunna waljamaaca. Xogaha soo baxaya ayaa waxa ay sidoo kale itibaaxayaan in ciidamo ka ruqaansamay magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay gacanta ku dhigeen deegaanka Buhul oo ah halka laga soo abaabulay weerarka lagu soo qaaday magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhowaan taliyaha
ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Amazon Orange Rebels Artemis loo bixiyay ee deegaanada maamulka galmudugga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay si toos ah ay ugu biiri doonaan haddii ahlu sunna isku soo daydo inay weerar ku soo qaado dhuusamareeb oo isan gacanta ka laaban doonin. Xaaladda magaalada dhuusamareeb ee galmudugga ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid weli qasan, waxaana la maqlayaa dhawaaqa madaafiic ka soo dhacaya qayb ka mid ah magaalada duleedkeeda, isla markaana ay soo ridayaan milishiyaadka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wixii wararka ku soo kordhay wararkeena warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ibwiin uu qadaro. Markana haddii aynu eegnan wararka kale ee qaybta ka ah, warka waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu saldhig ku yeesho magaalada Berbera ee maamulka Soomaaliland. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shalay magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo General Stephen Townsend oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM, waxaana wafdigaasi uu ka mid yahay ama ka mid ahaa safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Dalry Andre. Qoraalka ka soo baxa AFRICOM ayaa lagu sheegay in madaxda labada dhinac ay ka wada hadleen ballaarinta iyo tayeynta iskaashiga Soomaaliland si la mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo waafaqsan siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee Berbera, halkaas oo ay qiimeyn ku sameeyeen sanadkii hore. AFRICOM waxay bogooda Twitter-ka ku sheegtay in booqashada iyo qiimeynta wafdiga Mareykanka ay qayb ka tahay dadaallada joogtada ah ee lagu qiimeynayo goobaha suurtagalka ah in ciidamada Mareykanka ugu diyaar garoobaan xaaladaha lama filaanka ama degdega ah ama in la howlgeliyo marka loo baahdo. Mareykanka ayaa ka fikiraya saldhig cusub oo uu ku yeesho Geeska Afrika oo aan ahayn kan Jabuuti, xilli uu ka xun yahay in dowladda Jabuuti ay saldhig ka siisay dalkeeda Shiinaha oo Mareykanka ay xifaaltan xoogan ay ka dhexeeyaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga Mareykanka uga mahadceliyey booqashada ay ku tageen deegaanada Soomaaliland, isagoona sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee labada dhinac dhexmara. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay xog badan ka haysay socdaalka taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Stephen Townsend uu ku tagay Soomaaliland, isagoona idin ama amar weydiistay dowladda federaalka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegnana qodobada kale warkeena, waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaarkood bilaabay inay isu tanaasulaan sida xoguhu ay shaaca ka qaadayaan. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa xalay goobjoog ka noqday munaasabad ay si rasmi ah isugu raaceen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee galmudug iyo hogaamiye xisbiga wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay ku heshiiyeen in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu tanaasulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Guuleed uu tartankan isaga haray, isla markaana uu si toos ah ugu biiray ololaha loogu ololeynayo inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kasoo wada jeedaan beesha Habargudubka, talaabadan uu qaaday Guuleed ayaa ku timid cadaadis xoogan oo kaga yimid madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, siyaasiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha Habargudub, iyo xaqiiqada ah in ololihiisa doorashada uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn sida xogtu ay qeexayso. Kulankan oo uu ku tanaasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa goobjoog ka ahaa sida xoguhu ay caddeynayaan xildhibaanna ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, saddex xildhibaan oo kasoo kala jeeda beesha Habargudubka isla markaana ku sugnaa halkaas, kuwaas oo gabi ahaanba si toos ah ugu ololeynaya in xilka ku guuleysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. saaxiibada qiimaha badan markii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanaysaan channel-kana libaaxadigiisku ay nagita ku maysantiin daawashada warkan mid lacaynayto dib u kulmidnoonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.